بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اذا هانتي مداوديه الملك استاج جوجتان كسو دوده برنامج بيرها تلفزيون قرنك جمهوريه سومالي لان تضبات كان داوديال برنامج كو وحا او بوقنيا بيرتا عنكا بلالا فام مقالده قبلي بيرتن وحا ان كلا كلمي دونا مسؤولين غانتا كو هيا سيده كلا برنامج كا وحا نغو هليا اغاسيمها واحده وحا سوساركا iyo sugidda cuntada ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland gudahan barnaamijkaasi ayaanu dhinac walba kaga eegi doonaa beertan iyo wax soo saarkeeda iyo shaqada ay u hayso qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo reer Soomaaliland dhinacayga daawadayaal imka waxa taagan Mawlid Nuur oo ah asaasaha Bulale Farm ee magaalada Gibiley ama duuladka Galbeed ee magaalada Gibiley مولد كسر دو مركلة تلفزيون كقرن كجمهورية الصومالي الآن هي برامج كبيرةها. بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وهرين وحن آدي آدو سلام يا تفيق كقرن كجمهورية الصومالي الآن ومضى آدي آد رجالين وين مجرتي أهيا وح كلين آدي آدو سلام يا وسارة بيرها وصلنا كان آد موديد إن أي دلال كوجي سيل من لابين سي يجو أوكو حساب تمايا عن طلعان تكشرت دنيا يو roobkii guga oo aad inoogu daay bilowgii sanadkan insha Allah taala beertan waxaan ku bilaabay iyadoo biilaana maanta waxay marasaa meel wanaagsan bay marasaa waxaan oran karaa kulli ganacsigu abahay lahaa ka shaqeynayay muddo dheer waxay magaratay aan u sheegayaa ganacsatada in hadii beeraha si wanaagsan loo maal gashado waxyaalaha kale ee aynu iibinayno aynu dilaalka ka nahay dunida laga keenayo in ka faa'iido badan soo beertani waxyaalaha ay ku guuleysatay imika waxa kamid ah waxyaalaha aanu soo saarno ayaanu haddana si iibina magaratay oo suuqii baanu sameeynay aanu ku si iibin lahayn oo hudheel weyn baanu meesha ka furnay oo boosheri weyn baanu furnay dabadeedna waxa beerta ka soo baxa inteeda ugu badan waxaanu ku iibina halka goobta lafteeda aanu ku iibina intii hore waxaa caqabad naga yaraysatay suuqa oo magaratay suuqa inta badan caqabad ay naga yimaan jirtay laakiin imika tiina waan ka baxnay marka imika waxaanu insha Allahu ta'ala aanu doonayna inaanu sii horumarino wax soo saarkii aanu aad iyo aad u sii horumarino waxa kale aanu doonayna inaanu dadka ganacsatada ah ee dibadda wax kala soo degaya aanu u sheegno in imika waxa ay la soo degayaan dilaal bay ka yihiin inay waxay leeyihiin soo saaraan oo ka faa'iido badan oo aad uga wanaagsan oo ka caafimaad badan oo ka shaqaaleyn badan oo xitaa shaqaaleyntii dadkeena shaqalaanta ka cabanaya ay shaqo badan ka heli karaan Mawlid in badan bulshada reer Soomaaliland ee barnaamijkan ku taxan aad bay weydiiyaan bal beerta Mawlid intaan u gudagelin waxyaabaha ka beeran bal beerta Mawlid oo aasaasay Bulala Farm waa imisa hektar qaybaha kala duwan in lagu dusha keygidana waxay ka kooban tahay ugu tala gashay intaynu guuda gulin dulagyadeeda bal imisa hektar weeyaan bismillaah bilowgii waxaan ka bilaabay 7 hektar iyo badh uu awoogay lahaa oo bilaabiye ah oo roobka marka uu do'o uu lagu beeri jiray haddana waxaan maranaa 187 hektar baan maranaa waxa ku nool shini waxa ku nool ari waxa ku nool riyo waxa ku nool loodi oo dhowr nooc waxa ku nool geeli waxa ku nool magaratay waxaan ka sameeynay qayb dalxiis oo dadku ay yimaadaan waxaanu imikana u soconaa insha Allahu ta'ala meelo ay dadku degaan oo ay ku nastaan oo qofka xitaa wax quraya uu intuu nala joogo wiiga uu qoraalka ku jiro uu isagoo nastay oo si fiican qoraalkiisa iyo wixiisa uga baaraan degay uu u noqdo goobtii uu ka yimid balina wax soo saarka inuu soo noqono beertadan waxay kaga duwan tahay beeraha kale waxaanu arkaynaa liin macaantii iyo galeydii amaba xasiidii oo isku beeran babaygii iyo oo isku beeran iyo tamaaladii bal isku dhafka iyo siyaabaha uga faa'iideysteen adiga oo ugu ahaa u sharaxaya beerada kale waxyaalaha kaga duwan tahay waxa kamid ah maamaha waxa jirta Soomaaliya oo tiraahda beertaadu amba fadhiga kugu noqoto amba sar jooga waxaan إن شاء الله تعالى أن أي كجد وأنت هاي أفر يلا بعطنك صاعدود أي وقت جاي إسكو ريجة شن يطبن صاعدود وكم يد عام كسو كان هاي بيرت الحديدة مركا واحد كسو صارنا واحد كستا أو
naga soconayo waan ka soo saarnaa 90 iyo waqtigan imi ka kula hadlaya 90 iyo 5 shay ayaa ka beeran hadda 90 iyo 5 shay baa ka beeran ama geed gaab ha noqdo ama geed weyn ha noqdo bal adiga waxyaabaha ugu waaweyn ee dalagyada ugu waaweyn ee la tinfacsaday ama wax soo saarkeeda aad aragtay ee noo sheegaya bal midna lagu sharax run ahaantii markii hore waxaan xoogaa saari jirnay geed gaabka ama waxaan kaash karoobka la yiraahdo لكن هذا إمك السنة كان لبكون يلا بيلا باتن كي إلا لبكون يصد حيلا باتك وحن حوق صارنا وذلك دون تنسيده هدل كي جمر كنا تغنى كم وقت إيه وحيالها عن تضاء إيه نحوق صارنا ما دام الدنيا دا عن تيران يشرتو ما دام أوبريس كي غالي وبي ما دام الدقيق دي غالي ودي وحن إمك حوق صارنا وحيالها عن تضاء وحن صار صارنا وحن بيرني كصافي هي بنو بيرني أما بالك لورين شري محوق لورين شري إيه بيرني أو بريدي صدقيق لو استعمالك رو وحن بيري بيري معانك في أو صدح نوع عربان بيرني baradhadi caadigii baan beerno hodeelkana lagu isticmaalayo labadaba waxaanu beernay arabikhiyaha oo ila afar nooc baanu beernay waxaanu beernay tuxunki haruurki baanu beernay waxaanu sidoo kale beernay heedi baanu beernay waxyaalaha imika cuntada ah ayaanu xooga koowaad saarnaa sidoo kale waxaanu beernay saliidii oo sunflowerki iyo sisintii labadiiba waanu beernay waxaanu beernay aalasankorki oo nu isagana imika bilownay ayaanu beernay marka insha Allahu ta'ala waxaanu doonaynaa inaynu isku filnaano oynu abuurno mabdaqad ay dadku inagu dayan doonaan oo aynu dadkeena tusno inaynu wax kasto oynu u baahanahay oo cunna ah aynu ka soo saari doono beerahayna insha Allahu ta'ala sidoo kale dadkeenu lacag badan baa dibada loo diraa waxaanu imika markaad hodeelkayga kala joogtid hadii aad u fiirsatid dadka boqolkiiba konton waxay dalbanayaan waxa dalku uu soo saaro way ka mid tahay jibistan laga sameeyo ee barade macaanta ay ka mid tahay xasiidihii oo kala duwan ay kamid tahay hilibyadii xaniidadii oo kala duwan sidoo kale waxaanu dalka imika sanadkan ku soo kordhinay calafyo aad u muhiim ah oo aan abaartuna kari karin oo wax badanna soo saari kara oo kuwii dunidu xoolahooga ay siisanayeen ah ayaanu iyagana ku soo kordhinay Mawlid marka laga yimaado wax soo saarka beertan ama Bulala Farm bal dhanka shaqo abuurka beertan imisa shaqaalaha ka shaqeeya imisa shaqaalaha ka faa'iideysta bal iyadana runtii marka la eego hadda waxaanu ku jirnaa bishii lixaad bishii shanaad ee dhaweyd waxaan mushaar siiyey 86 qof aan mushaar siiyey oo isugu jira shaqaale hoosaad iyo shaqaalaha sare marka hudheelka iyo tukaanka iyo cagafyada shaqeeya iyo wax oo dhan la isugu daro 86 qof ayaan mushaar siiyey waad fahmi kartaa ninka hantida aan ku shaqeynayo tulee ku shaqeynaya ee dibadda wax kala soo degaya waxaa laga yaabaa inay 10 qof aanba ka yar ay u shaqeeyaan shaqo abuurka uu sameyn karo barnaamijka markaynu wax soo saarka dalkeena u soo jeedsanaa aad iyo aad baad u dareemi kartaa bal bilihii la soo dhaafay dhinaca wax soo saarka beeraha maadaama roob badan inoo da'ay shaqaalaha intaa leegna beerta galeen bal iyada faa'iideedana ka waran runtii markaad eegtid faa'iidada beeruhu aad iyo aad bay u fiican tahay waana ka wanaagsan tahay taa aynu agdhigana ee dibad wax soo dejinta ah way ka wanaagsan tahay iyagu 86 qof ay oo qof walba uu qoys ka soo jeedo oo qoyskiisii ku sii xidhan yahay ay mushaar ka qaadanayaan haddana faa'iido ay ka helaan kuwa nala hantida ah ee dibadda wax kala soo degaa tu ka badan amba laba jeer ka badan ayaanu ka helnay agaasimaha aan waaxda wax soo saarka beer wuxuu loo sheegay in beertaadan ay bixiso tababaro bal tababaradaasi sida looga faa'iideysto iyo waxyaabaha ugu baaqi leh beerada kale aan aqoonta u lahayn aqoonta aad u leedahay baahsan beeraha bal iyadana runtii waa dhab oo tababar baanu bixinaa waxaa nagu xidhan jaamacadaha qaybta beeraha iyo xoolaha labadaba way nagu xidhan yihiin ardaydu halkan ay ku qaadataa ma garatay tababarada ay ku qaataan sidoo kale waxaa nagu xidhan beeralayda deegaanka iyo aad iyo aad noogu xidhan waxaa kale oo aanu iminka soo kordhinay xafiis consultant ah oo beeralayda qofkii doonayay inuu beero bilowdo iyo aanu kala talino oo nidhaahno maxaa beeri shan bay u baahan tahay shantaasi imisaad tigareyna saayad haysataa imisaad haysataa imisaanad haysan beeri ciid wanaagsan bay u baahan tahay oo biyo u baahan tahay oo siid wanaagsan bay u baahan tahay oo shaqaale xirfad leh bay u baahan tahay oo suuqii wixii aad geynaysay bay u baahan tahay shantaa shay bay u baahan tahay maxaad aad u haysataa marka waxaanu iyagana kala talinaynaa dadka beeraha cusub bilaabaya ma garatay inay iyaguna insha Allahu ta'ala ay xafiiska iyaga ku xidhnaadaan oo inala soo wadaagaan waxba wax la jaaj karaynaya ma jiro sidoo kale beeralayda tababarka u baahan inay tababar qaataan waxaanu iyagana ugu talagalnay insha Allahu ta'ala inay beerta ku qaataan oo dhowr tababar ayaa imika sanadkan ka dhacay sidoo kale waxaanu sameynay iskaashato weyn oo ka kooban beeralayda
أودن تاسي أو دبديدنا لغو خلا قادنا يو وحيالها كسو كرد أدلك أم با عيان أصبح نقدو أم با حنون أصبح نقدو أم با سير ونعكسن أول قيبين يه نقدو لبضة با لبضة دمبا هدي أي واحد بعتا أبيري لي كسو كردو إن إسكاشت هذا وين إيه بلارني أي مقرتي لغو ذي وذاقي دونه إن شاء الله تعالى واحد كسو أدلك كسو كرد مولد دورك جدا بيان كوني مد هم يجا جوحوا هاينا دلك دبدي سال بيرتالني أما بولا لفام أي وحصار كده وده في السوق بالكور نحكيكم رأي قرشان بسم الله هرتا ولي وان كتيرة إن شاء الله تعالى هدي إلى هاي نفط إيدا ينا وحي إنه أركض دونا سومال اللان أو أنت يصور دوف سطابة إن بدن دجاجة جو أي مغلينة سومال اللان أو أنت لو فين سو أنت هسا كونتينر أو مجرة أنت أبي دي بدأ أقدر تللي هاي إن شاء الله تعالى تحسن كهميةنا وصبيننا هذا وحيلها ندوفينه أما دوف كوجا بلونه وحكمي ذا ملبك أكله وندوفينه وإمارات يسعودي الله بضبه ونجينا وتطبع نوكي الآن وقدرنا هذا وحنا يدنا بلونه برد معانتي ولنوصل دوفين شري إنه يدنا ندوفينه يان هذا بلونه وحيلها كلاه دونه يجنا إنه بلونه وحكمي ذا سسنت حكمي ذا وحيلها دونه إنه تبدأ ندوفينه يا كمي ذا مركا إن شاء الله تعالى ووضعنا كهولنا هاي وندون إنه نحوج صارنا إن شاء الله إنك استوى أي شرطة قفكو هم يجي سيئة هنتديسو هدي أي كلدوي هنا أي وحي الدون السيد إن طبعا صرنا ضوتكو قاردو ما قرتوا على هذا هدي أض هنتهيشين واحدكو قاردي قرتا صرنا دام بلبا مركا أضو هنتي ميل أي نادك تبع أنا وحنو ديار قلنا هاي إن وحصو سار كين دي بدأ أدرنا إنت عنو دلكو ولي ما كفل لنا غير اللي دلكو تاسي ديارو تاي وحيدنا أدي أدي وحلس كحسوسية وسارد ما أنت قابك أي أش قينسا ويكد وانتهي ما جرتي وحيو لفتو دو للرجالين تكواد ده يجع نوع وايو وحيدون سا ومدين وإنا وحي عنتو أربع على صباح تو مولد فرنتو جدا بس برشدة كل دوان الرسوم اللان إجنا عصت ذلها أقول بتشوق له حكومة ذلها شعب كله فرنتو جدا بس كوة جهن لنا وحصار كبيرها برنامج كبيرها هذا مرة لمحت وحوي رنتي أنا بيرها وأنا بلعبي مددي أنا بلعبين ميجرين إذا خد أيضا وبيرها يقول كقادي ميجرين ميجرين عد إلى تلصق أو بدن ميجرين ما أنت قفك وح بلعبي أو وح يستعد وخد أيضا وح هيستا وساردي أو ديارة أو لش غينا صا أو ديار أو وح هيستا شام عديه أو أرضي أنه إنه قلنا هاي أو بيرها برتقيك صباحين مركب واحد قلنا لها ضدك أنه سكدي إنه واحد إنه دلالك كلنا هايو وحين ولين هاي إنه لصباحنا. هجاك داود يال وحنا كوجد شرنا برامج كبيرها تلفيش كقرن كتموريد السومالي لان وحنا كوسوان هاي بيرت موليد أو كير جليه ديجان كجبل كجيبلي أو آه بير أدوين إسلامك عسنا دلقي أدو كل دوين كبيرين يهين وحسيسور كيدنا الله انتفاع سذي السومالي لان وذا جاري هذا بقى وحنا كوسوان هاي قيبتها نيرسريج أما قيبتها أبقال كجدها أما دلقي ذا كل دوين بيرت ولا هاي موليد أيام وحكوي دين دونا قيبتن وحوجو تلقي دلقي ذا كتيرة الدون يين مستقبل كا لقفة إذا استو إيوه يين لها برشة رأس مالا بريلي ده أبو كيبيو بل مولد كسرو مركز التلفزيش كان كسرمالا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أدي أتبان ولا لدو وهي رنتي واحد إني ما هاد نغياتي في قرن كجمهورية سومالي لان أو دلال بدنك لجرا ومضى سدي أي عنطاء ولا سو بحلاهيد سدوا كلي واحد أدي أدو ما هاد نغيا وسردا بيرها oo sanadkan aad moodid inay xoog badan ay galiyeen wax soo saarka talada ay bixinayaan iyo waqtigii roobku bilaabmayay oo ay la bilaabeen magaratay dadka inay dhiri galiyaan si umadeenu ay wax u soo baxdo maadaama cunto yaraan badani ay dunida ka jirto inta kadib nursery-gu waxa weeyaan waa meesha laga bilaabo beer markaad galisid waa albaabka laga gala beeraha
نيرسريغا لبا لو قيبيا اند بيرسيد جيد غاب او اد كو بيرسيد امبا تريادي تريادا سو كلا اينو هيسن اد كو بيرسيد امبا اد كو بيرسيد امبا دولكا لوغو بيريو قفكي ان تري هيسن ايو جيد وينتي او قابكا لو بيرا قابكا بعد كو جيره اي تاهي او سدا لو بيرو runtii waxa xusid mudan waxaanu sanadkii beernaa in ka badan ilaa 1000 oo geed imiga waxaanu soo mariyay laba hangar oo aad u waaweyn oo kaasna yaalaan 12000 kanna ay 6000 yaalaan 7000 saddex jeer oo kamid ayaanu sanadkii beernaa dhowr iyo 1000 oo geed ayaanu soo saarnaa oo waxaanu anagu beerano iyo waxaanu sii iibinaa sidoo kale waxaan insha Allahu ta'ala aan ugu bishaarinayaa ummada ina daawanaysa inaanu hayno nursery aad u jaban dhir aad u jaban oo nooc walba leh aanu hayno oo babayga aanu ilaa 4 nooc 5 nooc ka hayno waxaanu haynaa cambalafkii baan haynaa rumaankii baan haynaa afakaadhii oo dhowr nooc aanu haynaa leemihii baan haynaa marka insha Allahu ta'ala waxaan dadkan ugu bishaareynaynaa inaanu dhir aad u jaban aanu ka iibin doono haduu Ilaahay ka dhigo oo tayo wanaagsan leh maxaa ku cusub bal sanadkan dhinaca nursery-ga ama abqaabka abqaalka kaydka beertada waxyaalaha aadka ugu cusub waxa kamid ah dhir badan baanu keenay oo aan awal la beeri jirin dalkeena waxa kamid ah patient fruitka imika hadkana inoo ah nurseryga hadka uu ah oo sharaabkiisa aad loo iibsado ma garatay oo sharaab aad u qaali ah waxa kamid ah tiinki amba figi geedkii loo oran jiray quraanka lagu sheegay tiinki oo isagoo dhir aanu hayno waxa kamid ah babay isaguna aad uga degdeg badan babayadii hore ee dalkeena oo la jiray ayaa kamid ah oo isaguna aanu sanadkan soo kordhinay noocyo kale oo cusub aan soo kordhinay oo u adkaysanaya xanuunadii xitaa babayada ku dhici jiray oo adkaysi badan gaag daawadayaal barnaamijkan beeraha ee telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland toddobaadkan waxa lagu weelinayaa isla markaasina nala faanqaynaya waxna ka weydiin doonaa Umar Daahir Umar oo ah agaasimaha wax soo saarka iyo sugidda cuntada ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland agaasime ku soo dhaw barnaamijka aadii aad u mahadsantahay Cabdi Qaadir agaasime hadaan su'aal ka weydiyo beertan mawlid nur bal waxyaabaha aad ku aragtay waxyaabaha kaga duwan tahay beeraha kale ee dalka ka jira iyo bal wax soo saarkeeda beertan bulala farm oo aasaasay mawlid aw nur umar waxay ku guuleysatay dhowr arrimood oo ah dhinaca wax soo saarka cuntada ee Soomaaliland lambarka koowaad waxay soo saartay miro cunto oo isugu jira khudrad iyo dalagyo kala duwan sida arabikada haruurka waxay soo saartay caano waxay soo saartay malab waxa kale ku guuleysatay beertan bulala farm inay iyadu sameysato suuq ay ku iibiso wax soo saarkeedii oo ay suuq geysato saddexda wax ayay ku guuleysatay beertan bulala farm waxayna tusaale u tahay horumarka wax soo saarka waxa kale oo ku guuleystay mawlid wuxuu ahaa markii hore ganacsade bakhaar leh oo iibiya waxyaalaha dalka dibadiisa laga keeno dibadda wuxuu ku guuleystay inuu isagu beer sameysto oo iibiyo wax soo saarkii dalka una tusaale u yahay in maalgashiga dalka la gashanayo beeruhu ay ka faa'iido badan yihiin kuwa iibiya waxyaalaha dibadda laga keeno marka beertan waxay tusaale u tahay beer horumarsan oo waliba suuq geysatay wax soo saarkeedii oo waxaanu arki doonaa midhihii uu halkan ka beeray ee liinta saytuunka babayga lahaa oo uu halkan meherad uga sameeyey oo uu ku ridqayo oo uu dadkii ka iibinayo marka wuxuu ku guuleystay inuu wax beero wax soo saaro wax tayo la soo saaro haddana wixii uu suuq geysto saasaan ku ammaanaynaa oon ugu dooranay inuu yahay beeroole tusaale fiican u ah wax soo saarka Soomaaliland cumar maadaama aad dhinaca ganacsigaad aad soo hadal qaaday waxaa jirta ganacsato aada u fara badan oo reer Soomaaliland ah oo iyagu aan dalka ama dhulka aan meel gelin inagoo tusaale maanta nool
وهجاك داوديال إمك واحد نتاجن هاي قيبتة إيب كام وقيبتة إيبنت بيرتا بولال فهم مقالة ده جيب لي موليد بل هل كان واحد نقول كنا دلقيدي كلا دوانا بيرتا كسوق أي خضرة ده نوعية ده كلا دوان بل قاب كذو يبسان يو حيابا هل كان دكوي بنا سلم حكمنا بسم الله الرحمن الرحيم واحد نكوي بنا واحد كستو بيرتا كسوق وضر كسان أو ألقى وحيا لك هابش كيبا يالا waxa yaala cambalafki ba yaala ee tamaadki ba taala ee waxa yaala ee xasiidi oo saddex nooc ah ba yaala waxa yaala bishan fruitki ba yaala ee lindaraanti ba taala ee intaas oo nooc ba yaala waxa la wax kasto oo beerta ka soo go'a halkan aan ku iibinaa imiga wax yaala aan ku guuleysanay waxa kamid ah in aan waxyigi suuq waayeen ee aan halkan ku iibino wax yaala aan dadka faa'iido u soo kordhinayna waxa kamid ah in qofkii uu helo wax hada soo go'ay oo imika beerti ka soo baxay oo xaafadiisa geysto oo waliba aad u jaban oo insha Allah waxaanu diskaan baan u sameynaa ama qiimo dhimis baan dadka u sameynaa intii noolka iyo waxyaalaha naga bixi lahayd ayaanu ma garatay ka deynaa marka dad badan baa nagu xiran dad badan baa aad nooga qaata runtii de anagu waa ka faa'iidnay iyaguna way naga faa'iideen oo wax fresh ah ayay heleen waxa igu maqala in meheradan lagu iibiyo wax soo saarka dalka ama wax soo saarka beertaadan sida hadii aan qolaha cuntadii la cunayay bal iyadana bal warbixin naga sii runtii waxaan ku iibinaa cuntadii la cunayay oo u badan wadani waliba waxyaalaha aanu dhiri gelinay waxa kamid ah in cuntooyinkeenii wadaniga ahaa ee ma garatay qof qofka weyn uu habeenkii ku cashayn jiray inay dhalinyarada laftooda u soo kala barootamaan oo wadiga arkaya xasiidihii oo kala duwan insha Allah waa kan imika waxaanu arki doonaa qaababka loo sameeyay xasiidaha waa tan imika iyadii oo duwan weeyi waxa xasiidii oo duwan tani waxa weeyaan waa iyadii oo karsan weeyi waxaanu arki doonaa iyada jibis tv aanu arki doonaa baradhamacaanti oo jibis laga sameeyay ayaanu arki doonaa runtii de waa waxyaalay waxaanu dhiri gelinayna in dadku ay cunaan dalaga dalkeena ka soo baxa haduu ilaahay insha Allah taala uu nagu simana waxaanu u soconaa inaanu warshado aanu ka sameyno meesha aanu ku diyaarino dalaga uu dalka ka soo baxa si ummadeenu ay noqoto ummad isugu filan oo waxay cuni lahayd la soo baxda insha Allahu ta'ala halka lacagteenu ay dibadda inooga baxso taasaanu doonaynaa insha Allahu ta'ala inaanu ku soo kordhino guud ahaan badaa wadayaalintaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka beeraha ee telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku eegaynay beerta caanka ah ee Bulala Farm magaalada Gibiley ama bagalbeedka magaalada Gibiley lanka kamaradu waa Awul Cabdi Kaahin anigu Cabdul Qadir Cabdullaahi Nuura ayaa idii soo saaray barnaamijka sidoo kale marka mawlid laga yimaado waxaa nagala qayb qaatay agaasimaha waaxda wax soo saarka beeraha ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Umar Daahir Umar intaynu barnaamijka lamid ku kulmi doono waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa